شركان وای سوق من قابل سی وزارت دعافیمات کانفرگ البید و حاشر قدومیه سیهای حل ک اجسام هجود وزارت دعافیمات ک و حنکس سوقی بگلای دمان هیده کش شقیه عریم عافیمات ک اکو هلگل دیگانه د کانفرگ البید وزارت تمرت یا خیرات ک بیه ایو مملو ک دگمه دبیده با کلون ک ایا و حدیره دلوگو ساری سدی لایرن لحاف عافیتان ک عذر کش بام بیاد ک و حلگان ک دلاید دیگانو فربدن و کترسن کانفرگ البید وحانا شركة سي وذا جيرا لوغو وذا غو آنسا داي سيدي لو نظيفين لها عيلاش بلشد ويكرد آنسا دان وقار كود وساقوبي إيو سيدي هي إدوال بح كالين تيدا يو قادن لهيد قرمت كاللو سماين ايو دادكا داون علولاد كا أسامي إيه حلغان كجرا حروماها عافيمات كاي كويا لديگانا دا كونفرق البيت أغاسيمها واحدة عافيمات كا يو حاكمينتا عدرادة ديكتور عبدالرشيد عبدالقادر بوجيتي والله اللي ورباهين تقارن كا سوماليات ايا فافاهين ديرا دا كبحيي waxyaabaha maanta looga hadlay shirkan ay la qaateen wakiilada ka kala socday heeyadaha ka shaqeeya caafimaadka ee ka howlgala deegaanka Koonfur Galbeed kulankan oo ay ka soo qayb galeen maamulka degmada Baydhabo iyo wasaaradda biyaha iyo tamarta waxa la isku afgartay sida ugu dhaqsiyaha badan sidii talaabo loo qaadi lahaa iyadoo wasaaradda caafimaadka dadaalkeeda mar walba ay joogteenayso heeyadaha bahwadaagta lahana looga baahan yahay sidii wax qabad degdeg ah ay u leeyman lahaayeen marka ujeedada guud kulankaas sidaas u ahaa maanta sidoo kale waxaan la soo warinayaa marka cudurkan shoonbiyoodka inuu fiday uu ku fiday tuulooyin kamid ah tuulooyinka hoos imaada magaalada Baydhabo sida Deynuunay magaalada Buurhakaba oo horeba la daala dhaceysay degmada Waajid degmada Afgooye degmada Marka iyo degmada Qoryoleyba marka wasaaradda caafimaadka waxay sameyn doontaa beedni la maalmaha horteena ah campaign ama olole ka dhan ah shoonbiyoodkan iyadoo kaashanaysa marka heeyadaha bahwadaagta la gudoomiye ku xigeenka maamulka degmada Baydhabo oo isagana laftirkiisa qayb ka ahaa shirka oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa bulshada ugu baaqay inay isticmaalaan biyo nadiif ah isla markaasina eelasha wasaaraddu ay sheegtay inay wasaqaysan yihiin ay joojiyaan inay biyo ka soo dhaansadaan dadka bulshada ay waliba lahaa isku ilaaliye meelo oo biyo wasaqaysan oo la ku dhaamiyo inay isan isticmaalaan ku dheerada may weeli maalan walba waliba diyaahay ama maalan walba waliba naf binaadanka go'aahay tahay biyogas oo wasagaysan oo sababan shuban biyoodka markan taasi weli lahaa bulshada reer Baydhabo isku ilaaliye biyogas oo wasagaysan deegaano farbadan oo ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa laga soo sheegaya inuu ka dilaacay cudurkan shuban biyoodka iyadoo wasaaradda caafimaadka ay wado dadaal wax loo qabanayo cudurkan oo inta badan saameeyay bulshada danta yar siraj shay isaa qurbaahinta qaranka Bye.